runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa ilaahay mahadii ilaahay aan isku keenay inagoo maaragtay u dabaaldegayna ama xirayna mashruuc in badan noo socday maaragtay marka la isku geeyo 7 bilood gaaraya runtii 6 bilood oo maaragtay internship program ah iyo maaragtay isku celcelis marka la eego maaragtay si uu ku bilaabmay iyo trainadii la bixinayay bil kale marka 7 bilood ayuu mashruucan noo socday caawa ilaahay wuxuu noo gaaray wuxuu na gaarsiiyey mahad fara badan ka gaadhay inuu maaragtay isku nimi halkan xiritaankiisa iyo annagoo dhammaantay u dabaaldegayna ardaydaa ka faa'iidaysanaysa mashruuca mashruucan haddaan si kooban u idhaahdo bicos waqtigaana ugu yar siduu ku bilaabay siduu maaragtay halkan kusoo gaaray ardaydani waxay ahaayeen arday ka baxday jaamacad aduun IOM waxay go'aansatay maadaama uu tahriibkii mandateed uu immigration yahay uu ku batay Somaliland in la bilaabo mashruucii oo tijaaba ah oo laga bilaabayo magaalada Buurme iyo magaalada Buuro 20 qof iyo 20 qof baanu go'aansanay inuu toobar imaad intaan xulano oo maanta jaamacadda ardaydaha labada jaamacadda aduun iyo jaamacadda Buuro anagoo ka xulanayna ardayda ugu sareysa 24 kaabo ayaa waxaan ugu caansanay inaynu ka bilowno anagoo la qashanay runtii wasaaradaha waxaan jeedaa dowladda hoose ee Buurme ee Buuro baahiyahooda runtii deetana waxay noo soo xuleen baahiyahoogii deetana waxaan ula tegnay anagoo ku sareynana baahiyaha labada jaamacado mahad fara badan ka gaadhay qorso saleebaan iyo maanta diinka dhimanyanasha jaamacadda Camuud aad iyo aad bay noo gacan qabteen ardayda halkaa fadhida waxa weeye waa xurshii sanadkii dhamaaday ardayda ugu sareysa runtii GPA waan ku dooranay kuliyad walba tusaale ahaan aguu maalinku dalbaday qof HR-ka ah ama maaragtay ku takhasusay maamulka human resource-ka ama administration uu qabay ama IT waxaanu ka eegaynaa kuliyadahaas dadka ugu sareeya deetana saasan ku soo xulay mid walba saasan ku keenay maalinka wuxuu ahaa qofkii ugu badnaa maaragtay roosaday 20 qof uu qaatay oo ka badan 100 boqolkiiba 100 aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa runtii barxadiska bara saafka isagoona 2 qof naga dalbaday wasaaradaha kale wasaaradda waxbarashada wasaaradda ishaga agriculture-ka wasaaradahaas oo dhan deetana 20 qof markaan aan helay magacdoodii iyo liiskoodii waxaanu siinay job hunting skills ama soft skills training ayaa mubaarak ku toobayna muddo 10 cisha ama dhowr 10 cisha maadaama waxay jaamacadaha ku soo qaataan iyo waxa suuqa yaalay kala duwan yihiin deetana training-ka markaanu dhammaynay waxaanu siinay 6 bilood oo internship program ah oo aan siinay ardaygiiba ama qofkiiba $100 anagoo ku maarak bareys gareynay meelihii soo cusbay caawa waxaanu dabaaldegaynaa runtii anhortiina ka gelayaa 100 boqolkiiba 100 in ardaydaas shaqo joogta heleen oo maaragtay 100 boqolkiiba 100 ay xirfadii aan barnay iyo maaragtay opportunity aan siinay ee ku shaqa tageen maanta oo ay kontan kare soo haranay imika ay rajooyin fiican leeyihiin marka alxamdulilah rabbil caalamiin ilaah wa mahadleh intaa markaan ka gudbo hadaan ku joogsaday yar 100 boqolkiiba 100 ka shaqa helay halka waxaan maaragtay ka dhigayaa xafiiska maya tawan ku qaatay 2 qof inuu shaqo joogta hawsiyo 20 qof uu helay 20 qof ee la joogay xafiiska bara saabka uu hoosanuna u ballan qaaday 2 qof jaamacadda Camuud oo aan markii hore ku daray kunti halkan waxaan ku dareemaa inay 2 qof iyaguna qaateen ee shaqaalaha joogtaa noqdeen runtii aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa hadii secondary school isaguna wuxuu ahaa qof dadkii ugu horreeyey ee markaa la qaatay iyagoona 10 cisho joogin contract 1 year la siiyey runtii aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa ay shaqo keenaysa mar walba weyna farxad gelinaysa annaga iyo qaranka kale shaqada way noo qaybsantahay annagu waxa waajibkaygu yahay
Thanks to IOM, the precious time on us, also by giving us incentive, also we grasp many opportunities and crime. IOM increased our dignity, raising our self-esteem. We have learned many things like skills, flexibility, network. All in all, the most important we have learned is the uncountable our and unmentioned in advance and bearers. I will never be able to thank IOM by not recommending the continuation of this program is totally the great day and reducing unemployment. IOM encourage us, build us, each other. And I said, where there is a way, there is a way. Where there is a will, there is a way. Thank you. Salaam. afilaya inaan bartay kuwa kale oo ka jiray inay barteen xirfado xirfadahaasoo dad badan oo jaamacadaha soo baxay nasiib runtii u galin waxay intaa ku xigay inaan yacni albaabo badan ay noo furmeen oo runtii ay kusid mudan tahay agaasimayaashii iyo madaxdii goobihii la noo geeyey sidii qurxda badnayd inay noo soo dhaweeyeen sidii aan u ogaanay inay kala duwan tahay waxa buugga lagu bartay akademikaliya iyo barni ugaaga caadiga shaqada caadiga ee taalla dhulka aynu doonayna hadhow inaanu shaqataynay sida runtii u kale fog tahay waxay ahayd wax yacnii faa'iidadeeda leh oo ay ka mid tahay waxyaabaha ka soo barnay inta shaqa
internshipkan runtii marka si loo eego annaga 19 qof ay soo haray aniga runtii waxaan qabaa ma haystaan waxa aan haysano dadkan fursado kale aan helin tusaale ahaan waxaan soo qabtay iska soo qaado hadda waxaan haystaa laba shaqo iyo saayid laba shaqo iyo saayid oo aan ku helay for the sake of IOM thank you IOM and the families of the donors of this organization or agents the people of Japan wayo runtii waxaan maanta haystaa shaqooyin sidii aan ii bareen inaan oo bareegareeyo shaqo labaan ku helay waxaan kaloon ka shaqaystay oo gruubka rejimotiv kula mid aan wadnaa ilaa waxaan baranay laftigooda kusii shaqaysano dadku usii bixino oo lagu idhaahdo yacni shaqaysto lacag qaata wixii aad ka barateen IOM the first 10 days key programka nabada hadda ayaa soo baxay hadda iyo kuwii nala baxay ee bilaashqada inaad uga faa'iidaysiin intaa lagu dabaaray intaa kadib ruuxaanta barnaamijkani cid la'aanta ka suurtagelin IOM qayb ka ahay sidoo kale waxaa ka qayb ka ahaa dowladda dowladda hadayna jirin institutionada dowladda kala duwan ugu adeeg karin ardaydii macnaha barnaamijkani ma suurtagelin iminka waxaan kusoo dhaweynaa maya degmada foorama salaabaad kulay maanta waxaan u malaynayaa caawa halkan farxad ay ka weyn tahay mid jirto kun haddii ardaydii jaamacadda camuud ka soo qalishabisay qaybtii internshipka ahayd ee ay weliba lacagta ugu dartay hay-adda IOM ay caawa halkan joogaan shahaadooyina la gudoonsiinayo waxaan u malaynayaa jaanis ka wanaagsan ma jiro internship hadda ku intii berigii hore chance kan oo kale leeyahay kulmi jiray sida aan soo ku sheegay qaabka ay ku soo xusheen way ka muuqataa runtii maanta waxa farxad loo ah berigii hore dee waxa loo jiray qofka waxbarashada lagu kari waayo wax meel lagu aamini waayo ayaa loo jiray xagga dowladda hoose naga geeya barnaalaha cashuuraha iyo wax laakiin maanta waxaan u qiraynaa dadkii ugu wanaagsanaa in lala doorso dooranayo dowladda hoose waa wax kulay isbedelay maalin lawaba islaan ajaarnahay baa tiri waxaan inaan bayla joogo iskuulkii oon ku kari waayo dee sidii horena maaha dowladdii hoose wadada aqoonaa tigee meel ma ka banaanta san ku dhimay haddaan wax soo baran waxaad dareemaysaa halka ay marayso isbedelka aqoonta aad maanta la timaadeen halka ay marayso dadkiina waa iska orar society waa la ogyahay meel kastoo isbedel ka dhaco meel kastoo horumar ka yimaado waxaynu qiraynaa maanta il kasta oo laga shaqaynayo ama institution dowliya ha noqdo ama mid badan madax banaan bara sida cidda ka shaqaynaysa somalilan sidaye caalamku dhan bay ku baahsan yihiin waxa weeyaan qof wax soo bartay jaamacadda camuudna waxa noqotay rool model lagu dayan karo runtii waayo markii ay keligeed jirtay waad weydeeno culayska lagu hayay waad arkayseen iyo basaska loo maray waqti aan ku habooneen runtii laakiin haddana baahina jirtay awgeed loo adkaysan kari waayo oo aan lagu hadlayn karin dowladdii oo iyada naftigeedu soo barsoo ku sheegay iyadii bal hawlihii kale ku mashquulsana xagga nabadgelyada u muhiimsan tahay dee waxbarashada xilligaa lagama hadlayn runtii waxbarasho iyo jaamacadii waxaan kaba inaan hadlayna dugsiyadii sare ama dugsiyadii hoose ardaydu ay wax ku baranayeen ayaa idii xaafada ku jireen marka haddii lagu fikiro in jaamacad la samayn karo maanta waynu arkaynaa midhihii kulay halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad hay-adda IOM oo runtii maantana aanu halkan soo xidhnay marka koowaad waxaa farxadii ah ardaydii u baxday internshipka liibaan iyo aniga iyo maayarkaa wada bilowday waxay ahaayeen 20 arday labaatankii arday maadaama maanta gobolka awdal uu qaatay 100% kankun haddaan hay mas-uulkii gobolka wata farxad bay tahay tan labaad xafiiskayga waxaa la keenay laba idan gobol ahaan labadii idan midna xafiiskaygaan u qaadanay midna xafiiska qorsheynta ayaan geyday runtii labadaa idan aan noo keenay sidaa u saleemaanba sheegay waxay buuxiyeen meelo badan oo naga bannaana waxbarashaduna ta jaamacadda sida idantii iyo idankiiba sheegeen waxa ku xigta oo maaragta waddadii la marayaa
وحي دكتور أما الشقادي ببلغها ببلغها سيدي لو قبلها وحنا هاي هاي دايرون هذه آه يا بمصر هاي وحنا ربع هاي داكرة انترناشونال في توغا إذا يبغون صداقاتها ربعتهم في بلوغها هاي وحنا هاي ثلاثة تاكبر يميري لجين يبغون هنا فرصة إذا كان بلوغها هاي داكرة وحنا هاي هذا هو قيلو IOM وايو وحي قبلتي وحوين بيقبلتي كوصف وحنا سمير تهريب باتري تهريب كيف الدغوريسا ما قاتين هذين IOM هركيني عدد الله بارتي او وحتقانا هذين حبيسين الكيني لما قاتين وفرصد اي بلاغين وروح الله IOM يهي الله كيبا هل كاكسي وران وحنا محط الله لدى دبعليا ودومية جامعة عمود وايو يلو قوي جلستو أيو قري كقاتي معني هي جامعة الفلي لما كري هي جامعة الفلار له والله كري والله كذي بقات واحد كستو اللي سبوق تمو أما تد قاتان أما تد كمال ومرينا يا والله مرا وعلاه هو كوك اللي تبني يا لكم أدي أدلو فرح صاحي صوته كوس على دهان وحنا لو جورس بسوق عارني إن ما دام مركي جبلو إيه أو سيرفي فربنا لسمي هي مرسورس ديبلومن سيرفي لسمي وحنا نقول يعني إن بقول في وقت دوامات يشل أي هي تتحول قلة إيه ماسكة إلا وش قي سكر أو ودك تشويلي وحنا نقول له يعني سيرفي جودا بي إيه لسمي هاوس هول سيرفي لها وحنا نقول يعني وفر فيك لاين كأنه نهاي إنه بلو إنه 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 كهوسيو global government line kan ku aad ku hoosay ayaa la weeyay house policy fee ugu dambeeyay ee world bank naga caawiyay qolkii waxyaabaha soo dhan la eegay kariibka la arkay waxa soo dhan la eegay waxa la go'aansaday oo imika process ku jira in jaamacada dad markii kasoo baxaan in qaabkii loo sameyn lahaa ama internship ama waxa la oran lahaa muxuu ahaa berigii hore waxa la sameyn jiray house oo civil service muxuu ahaa ayaa la sameeyay shirkad iyo hore oo loo nisay national service somali national service iyo la sameeyay jaamacadaha intee galin ba secondary lagu bilaabshay marka ay mekana jaamacadda waxay soo baxaan in lix bilood oo internship ama one year internship la sameeyo qorshaha la bilaabo si dadka iyaga oo la qabsaday oo jabsan qofku uu shaqo ka saaro laakiin marka markay jaamacadda ka soo baxaan qofkii uu meel la meel ku gaaray inay garanayeen inay dhibtay tahay شركة هذا وقتاً بيجي بيشيل لحدة إذا لو خفتين يروي لجهة اللي يجي نيو ديل كا أي في الصومال اللي لجهة اللي وعوقي مثلاً لجهة ده واحد تلير جامعة كسب حالي يروح يلقي لها هي إن لسه ما يو إنترشيب إن لسه ما يو أي جدنا في الشتاء رونا هانتي ما كانوا حويان مثل دون يو إن لهير بليو لكن ما أنت حاصل عاوة حلو تاجر نهي يدور لبلابي أو لدقاتي وحياتنا أي واي أم يقوم كعودة يجتمع عدد عمل سكاشين سلام كان على دقاتي بيلوتين لغو سمي هرق شينا سلام كان على دقاتي تقول فوق هني هرق علي هذه يا أنا عاوز فرح سنة هاي يعني عاوز هتلا فديان سلام كان أي كت أي بكونها يعني توم بفقيران أنا هذا بقول كي بكونها أي أي بكونها شقة هلا لرجيني أنا هذه يا اللي هو بتشوي هاي أنت كلنا يهيل دوانا وشقة هي دوانا سلام كان صبرنا هذي على هذا وايو maalin dadu waxa dhacday hay'adda shaqada jirta ay waxa weyn dad badan oo soo qortay baliska la yeegay shahaadooyinkooda la yeegay waxa laga shahaadada camid marka la arkay waxa la hadlay camid baad uu yahay asaas ka dhigay qofka camid baad ka soo baxay isla la yeegay ba jaamacadda camid baad uu warka ka soo dhigay markaasna waxa hay'adda shaqada weydiinay waxa shahaadada camid jaamacadda hormoodka waa wadanka wala wadoognahay dhamaantiin ba taana waxa weeyaan mid kasoo in lagu qabo weeyaan aan aaminsanahay inta aan inay shaqo heli karto صندوقاً سومالياً ديبلوم فنكا وحلقسي لاملي ما لقسي ولا أنت هذا غير تيجي الحوزات تيجي الافتيات تعرف كده واحد كم يتحيق قاب كده واحد لو قبل الهامري اللي نمر هذا
laftigeedu in lagu soo daro internship-ka dhalinyarada lagu soo daro oo qayb ka ah internship-ka lagu soo daro iyo laftigeeduna muhiimadeeda yeelan doontaa way caawo halkaan aniga ilaa ifurmay man mooday in internship la bilaabay mar hore ayaa UNDP-du ay bilowday xoogaa wax badanna ma ahayn jaamacadda hargeysa ku bilowday markiina way joojisay oo mashruucan la yidhaahdo siri ayay ahayd markii ay bilaabeen lagu joojiyeen hay-adda ayaan waxaa leenahay ha joojinina halka ka sii wada diyaarna waxaa u nahay ka xukuumad ahaan in